احسن. بلد وين؟ ولو ضيقنا المكالمات سنرد دوري الى 6 سنوات بسوق كجرتي ما لا شيء كذا دون بالغا يا باين اللي بحلقة صغير الصغير هذا القاضو قفكي يعني السقالة دو هايستا ما هن مقرين وقتي قاس بايد كوريا استقال بقول ايو تطبعات تنكيو انو مقالب اللي هدو بريد وين بارو ليني انا سوو جري معلمين ايا عرطي ايو كوح ملتريا برنامج حنونينا رواية حنونينا وقتي ايو وداد كي تكي تالك قابصد ايو مركاو حالي قبولو دو اوردن هلو بحوان لسو حنونيو مركا عندقونا سكول لورن كده دقحتور او سكندري يوكي على حمل أردتي سيبا لودلي أنا جا كتيري رجع ماشي ماري حسن الشيخ مومي بقى كتيري صلاة بحبيب كلا صلاة دربي هسا جا بقى كتيري محمد ورسول الله إله دو اسمه هسا عبد الكريم كير أدو رجع وين وعين كاسو سوغان تكو عنا نوعين إيو أرتي إيو خوحة بيوسي كتو بيوسي كتو بيوسي رواية كتو بيوسي ملتيرية marka anagu markii hore baydhabaan tagnay baydhabaan loo tiray school walba gobolba loo tiray anaga gobolkiina loo tiray baydhabaan markii baydhaba soo dhameeyay ayaa leeyahay bilad weyna schoolkii loo tiray muu tagay idinku xagaa ka soo wareego bilad weyna taga marka bilad weyna aanu hadeen habeenimo soo galay habeenkii markaa waxaan loo nala siiyay meel hanuunina halkii baan iska seexanay aroortii way tooseen dadkii anigu keligay hurda ayaa laba macallin oo markaa bilad weyna wax ka dhigi jiray waanu isniqilay igu yimaadeen meeshaan go hurda way toosiyeen marka maqaayad webiga shabeelle magaalada ku taalo maqaayad ku taalo webiga qarkiisa ayay geeyeen halka baan ka quraan dibadda waxay waxaan soo tusinaa buundada la yiraahdo liiqliqato webiga magaalada ku dhex yaala waa bridge ama buundad maxaa halka laga yiraahdaa boonkaas oo aan baabuurta ma martay dadku baa maro waa mid qoriyo waxaad doonaysaa handuul ka halkan yar carruurta loo xiro maradan loo xiro maaragtay marka la seexinayo exactly waa sidaas oo markaa aad bay u kooban tahay oo dabeetana marka lagu dul socdo laftiga labada gaftiin bay ka xidhan tahay oo maaragtay inteeda kale saasay isaga lula taamugti biyuhuna wabiguna wuu hoos maraya liiqliiqatalayda waa caan waxaan ku soo tusaynaa buundadu ima cusbo maanta beled weyne iguma horeyso dhowr goor oo hore ayaan idi marka waxaa la yihi okay hadaba iskuulka secondariga cusub ee laga dhisay wabiga dhinaciisa kale lakiin waxa ka sii guray macallimiin ka yee laakiin waxa ka soo raacay magar buundadii sidaa u soo koray ayaa inkastoo aan buundada hore u arkay haddana dii qof magaalada degan iyo qof kale markaa yimi isku xiisamaahay waa yar hakadayo xagga hoose xoolaha ka cabaya dad baa ka dhaansanayo markaa iyagii way gudbeen oo dhinaca kale ku taalay soo staageen ana abaar baan takaanu dhinaca ka soo koray abaar baan iska yar daawaday xoolihii iyo dadkii iyo ku yimaaray xaggii hoose weyigii uu ka hooseeyay abaab ka saw taawaday waa sidaa u daa sidaa sidaa waan baan dabatay istadbay waxaan si dhaqaaq oo ilmadii ka dabatay gaftinkii aan buundada ka joogay mooyaane dhinacii kale ayay gabadhi ka soo kortay boonkaas bridge-ka waa goor subaxa 9:10 gabadha timo dheer bay leedahay timuhu waa u furfuran yihiin xagga dabana cadceedii baa timaha ka haysa dabeedna istadabkii aan istadbay sida dhaqaaq waan dhaqaaqi kari waay walaabu halkay gabadhu ka soo urtay ilaa albaabkaasi ii jirta qiyaastii dabeedna waxaan isidi farow hal ama laba ma ku tiraahdaa gabadha iyo war gabadhaa soomaaliyeed waa la iska yaqaano hadday doonta markay ku caahaysaay aniga intaa naftaydiibaa murmaysaa waxbaha ku odhanne intii aan murankii intaan ishayeebay gabadhii soo dhawaatayo dabadna inaan fadul meesha u taagin habay aragtayo dabadna waan eegayo waan baqayaa anigu moogtahay dabadna markaasan rahay gabadhiyo yar muusoonaysa yar qosleysa dabadna waxaa war gabadhid male waa mid kareen magaalo ku caayi mayse iska yara fadulihi ani fadusha keentay heesta un baan doonayay inaan dabadna waxaa sii hadaba afay garanaysaba ha ku fadulinne laba erayo carabiya ayaan maaragtay markaa ku yidhi waxaa subxaana man khalaqaki سبحان من خلقك يعني الواحد نسهن إلهي كو أبو ريد مكتا مكي كو أبو هي نسهن يعني وإلي أما عرب وإلي عربي ولا سبحان من بركة وحلا لي يا أبو وعلى زي ما كانت كلي انت أسكران بيسي انت أسكران كان لي سبحان من خلقك أي شيء قاعد تجيب كو وحوها إذا كبرني ماركتي وإيش وضع عرس عربي يقول لي سوحي تري شكرا بيتري شكرا بركة تسيد غطي تهورت ماركتي إلي سيدات كتير dabeedna
لبوندادي بدح تاجنا هاي كبدي بركة سو سعوتي سعوتي أنا لقيت دفتر مش في جنا واستاجتي ما هذي دكبر هذا مش تاجي ولا فتولي أفكار لك علي يا برا هذا لو حوم كده لو أنا عسني من كم كل وانا كذا حاجة أنا تكتمي بعدين عاد كتمي بعد كنتي مسرين عنا دو صوت سيسكو كالسوني لي رجعني مالي أفتهم لي هي قبل دي واحد ما حق أنا كي يبان تجنة قفوف قتل هذا كوك على بروت سرية حقيقة هو يمرك أنت أسمرك العادي أنا قبيق أبو بالله يقول شو بي قبل دي إسكت هذا أنا كنا دول إيجي كريم هاي تبعت نمبر تبعني سعنا ثاني دي ورهاد تصيروا أنا عصني مه مركي أنا هذا اللي قصو بحوار تلميات عشا هاي ليش أنا تجنة هنا في صوت صواب عينك عجيب سيس كان عسني وانا وحنا كل ها أو رنتي أنا بركا وحبا كوف فدين وجد له هينو إسكاون ده إسكاده هو ويس تدرب تروح تلين كان من مر بعد هاد إيه قور وح أنا كنت تلاقي لين بركا دبكولا توش بيكاتي لهذا الوقت إن أنت ما سيدني بحولها هي وده تويس كده بقالي buuda diba lu ka dhamaanay inama diba lu si dhaafnay geedkii hoos jooga waxay u qaateen gabadha inaannu iskaranay maan oran isuga iyo iska tagamido waarigan ma joogo tabjidka sii soconay gabadhu saal bay weydiisay waxa kullay magaalada ma tiide xaggee baad ka tiimay waan u sheegay maayo waanta magaalada anigu ma hiido xalay taan soo galnay muqoladii caynkaas ahaydin ahaa oo adigu kuma tahay bay ku tiri magacayga wanaagsan baan u sheegay waxay ugu tiri karaan maayo laakiin xasan sheekh muumid iyo aad ilaahay ka dhigo salaad dirbi iyo qli hawaan waan maqlay waana qaan bay ugu tiri waxaan aniguna naanay staas baan leeyahay waqtigaas waxaan ku riyay 1977kii anigu markaa caanba maan ahay markii dambe naanay soo sheegay naanaystii bay karatay guri deyr weyn leh ayay hor keentay oo albaabka weyn marna la furay baabuurta ka gashale meeday gacanta ka gelisay gudahay ka furtay soo galbay ugu tiri geedka hor yaalla gurigay tiri halkan igu sug gurigii bay kashay kursi bay keentay ayay tiri kulley waxaa jira wax cajiibaho arkii galay buutadii dadkoo dhan mimarayay kugu kallifay inaad iskay hortaagtidi ma ii sheegi karaysaa waxaa kuu qastay inaad halkii maaragta iskay hortaagto waxaan ku ihi way jirtaa bal qabsoo baan idhi taariikhdayda iyo noloshayda waa markii ugu horreysay meel bannaan aan gabadhi surtaaga baan ku idhi run baan ahay ayaa jirta baan ku idhi laakiin imika kuu sheegi maaye markaan tago raadio muqdisho waxaan idhaahdo raadio muqdisho ka dhegeysa waayahay midka imisaad joogaysaan bay tiri waxaan idhi barnaamijkaasaan u sidnaayo laba habeen ayaanu joogayna dabeedna waan noqonayna waxaa tiri malaa waqtigii qadaday markay aragtay inaanay raganimo igu jirin malaa waqtigii qadaday iska tago bal labada habeen markaa barnaamijka dhigtaan haynoo ahaato waa cajiib falo maxay damacday waayahay baan ku ihi sina waa iska dhaqaaq anigu markan talada malihi go-aanna ma gaari karo wixii ay tiraahdun baa jireen moogti socodku wa iga xun yahay haddii ilaahay ka dhigo aad baan u kala daadsanahay mar uu yaa ka horkacanaa intaa hoos baana id maaragtay waan tigu malaa qoladii qada doonatay meeshii aan ku soo degno maba qada doonatay madaxiya majaha dubo dhag baaban iskalo shantii iyo barki baa laytoosiyo lai caawa barnaamijkii baa jira dee toosoo adilaa u diyaar garow markaa waxay riwaayad ku saabsan in cabdilla xasan iyo daraawiishtii iyo dagaalkaas anigu in cabdilla xasan baan matilayay oo baashii madaxa go-ay cadaay madaxa lagu duubanayay iyo kii jeeri qaarkii iyo seefo iyo daraawiishii la socotay iyo wax riwaayadan anigi xasan sheekh muumid baa wada samaynay geeraarradan aan akhriyayo anigu aanaha sameeyey intaasoo habeen baanu baydhada ka dhigayno oon habeen wada matilayay meeshii baan imi laga dhigayay riwaayadda waxay silimo weynoo ku yaalla xamar waxaa lahay beled weyn oo leyaal sheekh cali jimcaale silimaha sheekh cali jimcaale dadkii baa soo buuxay dabeed waxaa yidhi nin baa noogata layada cali dheere ninka la baxay taliya baas wuxuu koray meeshii buu korayo wuxuu yidhi rabadaasa gudisidna magaceedu waa ka jidadaasay ka hadlaysaa raggaas baa alifay raggaas dadkaasaa jilaya ku soo dhawaada markaa markuu intaa dhameeyo isagu soo daadegayay cidda bedelaysa koraysa meeshay bilaabaysa riwaayadda aniga ay ahayd
أنا قلت حرتي دي وقتها أيام ركع كوري مسرحي إن عبد الله حسن ما بتلي وتلفون كمان ساعي صوت تاعي مركز ساعي صوت تاعي برا كل باب تتكم بهلاها رواية ده جوايز كعادي مركز ماشي صوت قران عندها واحد سيام تتكا ساسون بان إيش هو مريه تتكيو إذا تيو كرسي أو جوهرية صوفة دانا بلد بقيرار كيه اتوان كهبين اخريه سيادة دوقو ألفتي بلد بهل هيريك قولا دي دراويش تايدي لسعوتي هو سيقا قوشي ليسا انتا دي هاي هادل هالكا كي علي ديرا يقوح دي تايدي كلاو حقي تشوغا بخصين كي يرالا هالكا ايقلا هالله يوم حاكو قود عايوات والله بيكا تاي وان سوقا بان واي مركي دمبان الكينان وباري بحي هذا يو حبان يسكت شعبريان كور هاي نقطة بدأت ناس يدك تقال ماشي وقصو داتي وو وان يحنا هاكو قول عاني ورن وان حانو السنية الكاسان كرسي ورب حارس ويدينا يو يقول لعيبان إلاها تدي عانا كرانا يموت هو حاجي مالا باكي باشي دودويد باهي سيانا سيقف فردي هاي قبر دي كسوك علي باشي يو ماشي يانو فردي لنو سوكش او قبرها نالا سعودا اسكول كاكا سعودا ايا غار هيل بلد ميلي جيرو اي باركي سوك كرين بس حكارتي أبار بشكل استوى كده بيجي توقيت هاي سيد محمد عبد الله حسن سكور سيد كمرد بس لا سودك أبو قائد شريد معي إن كان صادق وشارع إن كان صو موي إن وهاي هبين كي هوري ساسي كده ما توقيت تري بالمر كلا بده هبير أي باش شو ده ما تو هينو هاتو هاي ده مثلا تين ورك ما هيو مر كارو كلا بده هبيرون بروك هاي هبين كورس ساسي كده ما تاي إن هبين كي لبات شو نكي مش كاها جوفرنر ك برا صاحب كاها أي عنكي النجا ما تحت النوع هو يميو حول المكان لبدين لبده هذين دكتان هذين صدحات النجا نو نوجد تبرع أو حكى صباح عن سبورت كا قبلك عن هراء وقمر إنه كل سنة إنتانو سما فل نو سما يو شوي وكاغ بلا هذين كل وقت على صور نقضي هالكلمة كبلا وقت بس هذا صور كري مو يمرد دايو واسك واسك بالوده sidu madad ku yagee laakiin marka aan ka gabadh dumay fadhiin si wanaagsan oo aqibal u ragay nimaleban ayaan qaybteedii u matilay tabadeedna baashi way dhamaatay markii intii ugu dambeysay lagu jiray baan anigu alaabteedii qaato dibadda aan u baxay oo siilina hortiisa ayaa kooxdeedii kale isii ku sug un bakoorada waa sidii sidaa ugu tirsanahay dadkii albaabka way buu ka soo baxay saas uu horbarayaa anigu maarsilab oo aan baraad la ahay tabadeedna waxaan arkay dadkii soconayay saddex qof oo ka soo bayray waxay markay soo jireen bay laba istaagtay qofna hor u soo maray kaani waa gabadhii iska warrantay tii waa nabad soo caawa hawshii idin kaga ma ekeyn bay tii may waxa hadii gobolka naga cuska naga codsaday inaan habeen dambera digno oo wixii ka soo baxaan iyaga ugu deeqdo waxaan hadii bilad weyn la leeyahay waxa la baqtiin jiray 12 ka habeenimo markaa ruuc bay laadahay waxaan hadii debal kulli waqti dambe aan ilaa kusi aan kusi dhaweeyo gabadhii baan israacnay intee ilaa hadlaysba gabadhii kale yahay heblaayo chaawo iyaga way iska tagen aniga gabadhii baa isku soo hadnay waxaan kusi dhaweeyayna wadi waan ka xibrkaan lu buuntada markaan wabi qarkiisii tagnay halkii buuntada laga korayay ayaa leerkii la baqtay waxay tiri magaalada aan ka aqaano buuntada ka gudbay aad wax dhowba soo gudbi kartid iska noqo dimana hadda habeen dambe aan maaragtay barnaamijkaasi jiro baabeen dambe horta ku darsada shawintii aan gabadha sii kaxeeyay baa ninkii bare saabka ku soo noqday ninkii madaxda ahaa wuxuu ku yiri waayo waxa yar cabanaya qolada muusika tumaysay militariga markaa wuu ku soo noqday wuxuu yiri habeenkii aanu idin weydiisanay waanu ka noqonay fasax baad tihiin iska taga anna gabadhii waxaan kaga yimid habeen dambe ayaa barnaamijka dabeetana waxaan imi meeshii oo la iska seexday ana waan iska seexday shantii barkiin baan qaylo iyo buuq maqlaya waan hurdaa waxaan si waa triyoonaysaa haddana waqti mala nus saac ka bacdi baan indhaha kala qaaday mise baabuurka weydaaya aanu wadanayba waxaa la soo geliyay gudaho waa la raraya saasaan u soo toosay cidna lamaan hadina waan iska sii jiibsanay dabada waa la kiciya waa la tegayaa toos baa laygu yiri xaggee la tegaya waa la baxaya meelan caawa baashii meela jiri waati layna fasaxay waxaa kale maan sabayna marka alaabtaan sitay iyo hawl kale maan gelin qasabad halkana ayaan intaan wajiga mariye biyo ayaan ka baxay meeshii oo makhaayad kasii horjeeday meesha kuraasi dibada taalaa mid ku fadhiistayo shaaban isaga yeedhay idankoo kishaay hor yaalla baabuurkii oo la soo raray soo dhaqaaqayo makhaadiba hor yimo waa laga soo digayo dadkii quraac iyo shaabay fadhiisteen kii madaxda ahaabay soo fadhiistay cali deera la yidhaahda waa waxaan idhi war waan xanuunsanayahay kuleba in badan bay maxamed ka sukanay haddaynu caawa iska joogno oo aynu berita tagno ka war waayo dee gabadhii ayaan darada
joogta waxa weeye gabadhii waanu ku kala nimi waanu joognaa caawa kow iyo iyadoo saacaddani saacad la sii mari karo oo la odhan karo dee waanu tagnaye nabadgelya aanay iga ahayn kii baa markaa idhi waan xanuunsanaya ma socon kare aynu caawa iska joognoo wuxuu nimankan milatarigaaba ayaa dilay ka dhago degdegsan oo diidano waanu iska tegaynaa marka baabuurku sariir buu leeyay shirka ah taa iskaga jiifso waanu iska tawakalayna maarakayna rajo jirin lagu joogaa markaa dadkii intay qoray anigu waan iska socday baabuurkii baan kurayo baabuurka dhexdiisa waxaad labadiisa dhinaca kuraasibaa sidaa u safan dhexdana furshaan baa taalla oo maalintii ama habeenkii marka baabuurku nala socdo qofkii doonayaana furshaantaasu ku seexanaya haddii aad doonaysaa kursigaas waxaad iska daawanaysaa dhulka marka anigutan baabuurkii koray baan furaash iskaga seexda saan u jiifay ayaan arkayaa niyaddan ka daawanaya waa lasoo korayaa waa lasoo korayaa waa la fadhiistay waaka buuqa keer dabeedna baabuurkaa la istaaray markii lagu rogay ee uu guuxay baan furaashkii ka soo kacayo kuraasadii waa mid ku soo fadhiistay dabeetana sidaan u arkayay buu dhaqaaqay wuu socday baleed weynani qofkii arkay wuxuu socdo markaa waddadii dheerayd ayuu ku dhacay kursigii baan ku fadhiyaa weli magaaladii baan sii eegayaa marba marka waa adiga arkay marba way sii durkaysaa way sii yaraanaysaa way sii yaraanaysaa adugu markii ugu dambeysay maaragta ayaa sawirkii lumay dabeetana furaashkii baan iskaga noqday halkii baan iska jiifsaday dabadeedna waxaa lay toosiyey buulo burtay iyadoo baabuurkii taagan yahay male qoladii buulo burtaa baabuurka is hor taagtay oo tirina dhaafi maysaana caawa noo dhiga may horta intaanaan buulo burta gaadhin tuulo layado koranto unu ayaan hurdadii aan galay waxaan ku riyooday anigoo weli beled weyne jooga oo dee meel iska barwaaqa ahoo gabadhii haddii ilahay ka dhigo aan gabadhii la joogo daadu sheekacaynkaasoo markaan toosay ayaa lakabisa koranto unaan u marayna hurdadii baan ku noqday dabadna waxaa ii xigtay buulo burti baabuurkii la hortaagay oo laleeyahay na dhaafi maysaan halkii baanu habeenkii joognay subaxdii baanu ka baxnay 12 maalinnimoaanu xamar galay gurigii baan tago waan seexday 6 fiidkii baan toosay magaaladan jaadu doontay waan haddaba dee ilaa gabadhii sida ku kala timaadee waad ogeydeene dee waad ogeyd sidaa ku kala timaadeene balaatan ballankii uun ballankii fuli dabeedna habeenkii baan u fadhiistay qalinkiiyo waraqda waxaan kala qaaday iftiinadii iga soo galay daaqadda lixdii subaxnimo dabeedna markaasaan ka kacay sidaan lixdii toddobadii qiyaastii meelaha u fadhiistay dabeedna sidaas bay hadii ilaahay ka dhiga maarkay sheekada gabadhaa la yidhaahdo beerluna iyada sheekadeeduna sidaas bay